أبوان نبضون أهن السياسي رق عداء عبد الله محمد جبريل أيامان تكولن سودوين إيو إسبرشو إسو جري كل قاتي مغالة كسمايو أضياشا بيلاها هرتجو بلان قار كميد أه أضياشا أو كولن كهدلي أيا شيغي إن أي فرحات أتهي كولن كان سودوين تا إيو إسبرشا دا إسو جرا أي مركاسي أي لا يالان أيانا نبضون عبد الله محمد جبريل waxa soo dhaweynayna abdullahi maxamed jibriil oo abwaana abdullahi maxamed jibriil waxaan leenahay kuwa ka mudan oo kuwa ka badan ba halkaan yimid oo ana soo dhaweyn marka aduu nasiib baad u yeelatay inuu soo dhaweeyo hadii aad ka sii badisid hadda waxa aanu waan ka doonaynaa soo dhaweyntaad waxay noqonaysaa mid kor loo qaaday abdullahi maxamed jibriil abwaan ku soo dhawow dalkaagii oo aan maaragtay aanu anagu aanan maaratay meesha kamaan aan dhaqaaqin ilaa iyo waagii 1990kii waxaan leenahay caaqil abwaan siyaasi soo dhawow ku soo dhawow magaalada Kismaayo ku soo dhawow Jubbaland ku soo dhawow gurigaagi labaad dalkaagani waa intii xigtadaadii ehelkaaga ahayd haddaan intaas soo dhawaynta ku dhaafo waxaan si mugu leh oo qalbi furan ku soo dhaweynaynaa dhammaantaya Cabdullaah Nabadoon iyo abwaan Cabdullaahi Maxamed Jibriil oo ka tirsan beesha harti loogana yimid dhulkii xagga ahaa ee Puntland waxaan leenahay Nabadoon abwaan soo dhawow waxaan kugu soo dhaweynaynaa si sharaf leh oo qalbi furan ugu dambeyntii nabadoona cabdullaahi maxamed jibriil ahna siyaasi rug cadda ah ayaa ka mahadceliyey kulankani markaasi isbarashada iyo soo dhaweynta isugu jiray ee loogu sameeyey magaalada Kismaayo rabnaa mustaqbalka fog ummadan jiritaankeedii iyo sidii ay u wada jiri lahayd ama isu haysan lahayd ama u lahaan lahayd qorshe siyaasadeed oo fog inaan ka wada shaqeyno ninka madaxweynaha oo Axmed Maxamed Islaan haddana musharaxa inuu ah oo harti u sharaxan hartina ku midaysan yahay waxaan filayaa intii uu meesha joogay ayaa nabadi ka jidan oo dadkaasi nabad haysteen oo midnimo haysteen intii ka horreysay wixii jiray isweydiin mayno sidaa darteed gacan buuxda iyo taageero buuxda baan ku garab taagannahay aniga oo ku hadlaya afka beelaha harti ama Puntland ha joogeen ama SSC ha joogeen ama Jubbaland ha joogeen ama shanta qaaradood oo adduunka meel kasta ha joogeen. Nuur Muxiidiin Cali, Shabeelle TV, Kismaayo. Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 400 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.